أنا عنقي عنقو جهرت بس دجير مرك كوبا شباب كوبا عنك بيرو جورك عنك جالي جور عنك جالي وحار الجليب عند الجنا جري ما قصنا جليب الجنا دوري شن سنة عند الجنا يعني عشان سنة نحمر عن جوي ما تيجي عروم ملا ده ها أول روت مرك اللي سعره أبو ده وتي أبو ده مكش غير أبو ده ها شباب هاي أول وأنا كلت مني نين كه كلا كهرب بليه حقوق بتاع شباب السواح أنا قبت موجي أو دجلو لكن يسوي عجري أي مرك ويا وحيد الواحد بعد مقالتك بحسن ما رأس كلاف الما كرسون وزايل ما هذا كرسون رقص دير على الشباب وياي كل حيد هذا أنا هيا إيراد سيدي أو غارو ويركي ما يقيسني كسوي عجي أو ألبتا كوني كمسود نيكا ويرك يقصو يقصو هاقي ما نيكا سحيرك لكد حيم يقص فارح على فارح فارح والله أقدر ما قاناني يا فارح والله أقدر بشي كري فارح واقانا بس ما رأك تولي يا غمرا ما يا تلفون اسكن غاني نيكا أديك الما أفرتاك عدل ها أو أبها عرورت هذا مجلس دحن على الدرقيب سكري ياسين على قرواسي مرك أنا حق عسكر برتنيا أنا دير ماش سفر أو هذا درن كذا إنه جناسي أنا وهذه كبعد ماش عسكر برناي إن أذكرك وهذه مقنعة ودر مرك نيك أذكرك صاحب هاي أنا دويرك كل أذكر وهذا سكر ستها وارتها أنا وحمو أذكرك أنا دويرك أذكرك ودر أذكرك مجلس ما هذه محمد على حقوق بتشرف أنا شباب ما قام قد جيب لك وجوه جلي وجوه وها قلت ما جرك رأي يعني نين مالسك سعد وهاي يعني سي مر ما تضعت نسوي جري هاد مركب دم بس بقول هاد نسوي جري ولا كأو هل مدان ولا ذلك منه وديارة دقيقة مجلس نور عبد الله يلا قرمت وغس ديارة سيد سنة كور يولد أنت يا إيش سعدين كل جيس لو قاري وبتي كل جيس بيتغش wiil aan wada socono oo kala harnay adey oo dheegla jooga ay u soo xirwiidkan marka wiilkaanaasna wuxuu dhaabay oo dheegla aaday maanta ma joogiyo wiil waa ka garacsada bakaara joog ah waxa rabaa dhana simikaar ugu dhiibtid anoo ala simikaar wala wax dhe ii keenay ma yihiin ka soo xir wax dhib ku keenay ma ahan hada waxa iska dhaafto hada si wax u jira loo sheegay bac fashion wax ku jira ugu soo dhiib wixii bac fashion ku jira ii keenani meel aan galiyay ninkaana qaraxa loo dhiibay sida la sheegay waxa la qarxay waxa uu dhahay marka wiilkan wala soo waxa la gabar galabta gabar simikaar iiga doonay sidaa soo og 4 saac buu is diibay waxa uu dhahay gabar tan oo arada hagta idin haya aniga waxa si laayiga marqaatay shaqo ku maliya saar alaabta laga soo qaado meeshaadan alaabta xayad meesha laga soo qaado alaabta meeshaad qudarta laga soo qaado midto waxa aan wada la way maanaan wixii oo simikaar ahaan la igu dhiibay leen u dhiibay maanaan meeshaad alaab lagu soo gurgeeyay way fageen alaab ugu ma tagen meeshaadan way fageen alaab ugu ma tagen aniga waa kor geeyay dadka iga wararka meel aan wada maano wax alaab loogu tagay mal markii aan waxa dheen alaabta meeshaada laga soo qaaday ku dheer ciidanka ku keenay kama soo qaadin waxa dha alaabta wiilku u dhiibay aday qarx ayaan wax kali yihiin bo ana wiilku ugu saahmaan dha wixii nimaana ku simikaar intuu leegay waa taqaana moos simikaar ay alaab fashion ku jiraadi 4 shan simikaar amal wax ku sanba fashion ku jiraa simikaar wax yar oo qalinkan ka yar waa moho walaal simikaar dowir iyo qor galiiba dar ninkan ugu soo haga ninkan ciidanka soo qabtay wuxuu gabadhii dhana idin haya waa tan korgay waa karkay ciidanka markan wiilku u dhaabay wiilka simkaarka u dhiibti markaa ma wixii bacad ku jira u dhiibay ciidanka geesay iga soo galeen balse kane laantis wax qarxi karaa ma jiraan sanadka koowaad aan ku bilaawno oo liiraada caasho abdullahi maxamed waxaa lagu soo qabtay iyadoo dambi gacanta kula jirto sababtoo ah awalan waxaa la helay xog ama qof la shaqeyn jiray ayaa soo dhiibay oo yiri waxaan ka tirsanahay ururka al-shabaab waxaa la soo diray shaqo waan soo dhiibay jagboonta ku yaalla yaqshid ayuu isku soo dhiibay markuu isku soo dhiibay kadib aan sidee lagu aamin karaa inaa shaqadaas kadib uu adeeg tilmaamo bixiyay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed qasatan qaybta guud ayaa arinta maqashay warbixintii aan isla wadaagay laamihii ay qoseysay oo ah jagboontiyada ciidanka jagboontida guurto ciidanka CID oo jad liiraado man action oo qarxid u qaabilsan iyo waxa soo dhanaa markii goobta aaday qofkii la wareystay wuxuu sheegay oo cadeyn ah inuu qarax oo meel dhalinyarada ay ku damashadaan ay ku caweeyaan sawir ku galaan in qarax uu dhigay ay taalo degmada ama deegaanka degmada Gasbaley kadib markii dambe waxa la sameeyay man action ayaa loo diray waa lagu guuleystay qaraxaas si nabadgelyo ayaa lagu furay markii la sii wareystayna wuxuu sheegay in haweeneedan caasho ay u soo dhiibtay qaraxyo kale in hayso meelo kale inta oo dhalinyarada suurada ay ku galaan lagu talgalay diyaar u tahay markii la baxay jagboodida guurto
مان أكشن إيو قيب تقول قيب كم إذا هسرعي عيالش بيا على هذي عاش على سوق قبتي عاشو مل قباتين أو قدار تلوه قلا يلا ده هاي يكون قدي شيء ماشي بركي لتجي ولا ورسته ولا هذي قرقة اللي سوا باري كدي بقى هذنا وحي لقيسو سعره ويو إنكرتو سقرسو برقاس أنا قف مساكين وقدار تقدر أنا هاي قف قبر رحمة لي رادو هاد درتان عين كبرت سو ماله كترسن خاصة جبودي غورو هاد مرقاتي كنوع أي سيجون ورستي سيجون يا مركز دمبل الشيء وح حكت أنا وان هاينا تدخل سال الشقين جرتي سداسة هاي قرا حاسة هاد اللي بادي إيرنتو إيش كشيك وحي آتهاي سشيك كدي بيسو ودي جوان قدار كوجي سو عصب oo qaybta korontada qodar ku jirta qaybta hoose ee qodar ku jirto oo qaraxyo fara badan oo ilaa shan nooc kala duwan ayaa laga soo bixiyay fiidiyo waa laga soo doobay goobti lagu soo qaaday waxa baaris ayaa la marsiyay si waafaqsan qodobka 24aad oo CID ayaa baaraysay markii aska dibay waxay sheegtay faahfaahin guud in 12 sano u shaqeynaysay ciidanka ururka al-shabaab inay shaqooyin badan soo qabatay inay gabaasiin ay sameen jirtay inay kala gudbin jirtay hubka iyo qaraxyada waxa kale oo sheegtay inay qaadan jirtay $120 oo loo soo dir jiray waxa kale oo sheegtay in saddex rag ka mid ah al-shabaab oo weli wadad qaar kood diyaarad lagu duqeyay wanta dhahayaan la ogaayay dawladda dhan ay ogeed ay soo guursatay waxa kale oo sheegtay caruurta ay dhasho dhan ay al-shabaab ka soo dhashay intaas soo shaqeeyay 12 sano qof ku xireysan ma leh ee waxa ogtahay sheek waaye ugu dhahday alaaba meel oo qudarta aan ku gado alaabta la taliya la wadaagay waa soo baxnay meeshii ay imaanay meeshii markaa imaanay alaabti waa la fagay ana galay oo fagay soo bixiyay taliya farta ka saaray ka bacdi waxa ku wareejinay CID gabadh alaabti waxay ahayd fuse iyo daaradimiye iyo remote waa wareestay waxay ugu dhahday waa la shaqeynayay alaab hore xataa waa u gudbiyay dhahday oo hardcore waa u gudbiyay markaas aa gudbiyay waxay dhahday waxay siiyeen 100 mushaarkeygana waa 120 haddana habeenka aa soo qabaneynay 24 ka bisha 9aad aa soo qabaneynay waxay tiri bari oo kale to 25 ka noqonays $150 ali siirabe alaabtan darteed hadaan bari wareejiyo $150 ali siinaya su'aalaha baaris adiga baaraheeda la heer markaa maya baarameheen operation ka tirsan taadi ha operation ka tirsan qalabkan marka doorka aan ku leeyahay muxuu yahay aalada qar aalada walxaha qarxa ma yahay mise ma ahan marka aan guud ahaan aan ka warbixiyo انت wax lagu qarxiyo ama naf lagu gooyo ama wax lagu burburiyo intii ugu muhiimsaneed waay ma ahan intii laga sameeynaay waa intii originalka ahayd ee ka sameysnay kan waxa loo yaqaan detonator ama bilaab qarax ama saaq arabaha lagu dhawaa wada qarax waa qaraxa kan hadii aanu jirin wax qarxay ma jiraan kaliye waxay wax ku qarxi karaan in dab caadi la qabtsiyo oo kuleelkaas uu kasbo inay wax qarxaan balse kani laantis wax qarxi karaa ma jiraan soo marka wuxuu ka kooban yahay waa 10 xambe badan waxa ku jira waa 10 xambe ee loo yaqaan nooca detonatorka loo yaqaan oo ah nooca ugu qatarsan qatarta badan oo xitaa dareenka ku qarxo ama cadaadisir haduu arko marka castle antis hal xambo marka hal kamida wuxuu sameynayaa waa hal qarax dabcan way ka badan kartaa laba saddex way ka dhigi karaan laakiin kaasi wuxuu sameynayaa waa hal qarax halkaas qarax ama nafha lagu jaro ama dhismaha lagu buriyo guud ahaan waa intii ugu muhiimsanaad inta wax lagu qarxiyo waa xigo oo kamida telefoonadaas telefoonkaasi waa nooc loo yaqaan Nokia ama Neecle caadiyan marka la isticmaalayo waa naqaana balse hadda isticmaalkii hore iyo wixii shirkadu u soo saartay waa laga bedelay hab kale loo naqshadeeyay waxaa ku xiran fiilooyin gudaha lagu soo alxamay si uu ula falgalo walxaha qarxa marka la isku xirxiray dabcan fiilooyin ay u baahan yihiin si uu marka shaqadaas kale ee ah midii loogu talagalay mid aan ahayn ayaa fiiladaas loo sameeyay wuxuuna ka kooban yahay waa saddex xambo waa saddex nicle mid kastaa wuxuu leeyahay fiiladiisa wataa oo naqshadii
دبي لو نقصدين أي ديار وياه غيب طلبات كم إذا أشياء دان وعواي قلوبية دان أما اللي بعدين سيد الله يقانو شغض أو قبنا يو حاكم إذا اللي بعدين كان عادين ونل وشد ما مركب حوا نل كاس وحو غيب كي هاي isku xirnaanta circle-ka dabkan ama meelada markii diyaariyan qoladan gaxisadaahi isku xirnaanta dabka inuu u saxan yahay in kale ayaa la baroobaynaya dabcan ayadoo laga matalay meenada in la qarxiyay soo marka kan hadoo shidmo macneedu waa meenadii way qarxday oo isku xirnaanta dabku u saxan yahay hadii laakiin uu shidmi waayo cilada jirta hadhow ma shaqeynayso saas way marka kanina qaybta uu ka yahay oo uga jiro agabkan in lagu tijaabiyo qalabkan inuu hagaajisan yahay oo si sax ah isugu xiran yahay iyo inuu farsamo xumo inay jirto doorkaas uu ku leeyahay guloobiyadan iyana sax loo fahmo sidoo kale madan gudoomiye garsoorayaal maxkamadda sharafta leh meeshan waxaa ku jiro saddex xambo oo fiyuusyada loo yaqaan impact fuse ama jug ku qarax والله استعماله مدافير ده نوع تيرة توصل عن أرض عين أو تيرة غلا عن أرض عا سيد هو بياشة يركض يده حد يربح سيد كوس ثورين إيربوتكا وكان سجن سان ويلا واستعمال مجلين وسيدسي عجب كهبين كاس الصاق بتاعه قيب كيا وهاي أنا قيب كهاي أو قيب تا شناد أه رمود كاني وكان أو قطر تبضن على ذا إسجار سين تمرك الله استعماله يو والله قرحة سوته تا رمود كانوا حصور تجلينا إن جديد ودول مرة وحول بعد دول مران مرنة لبيع الدراب كاه صار عند إني قرحة لا بد أبو حصور تجلينا سوته تا ودرن قرح والرموت كاسوكنا أقو قطر سن وحيابها حتى أرجع حسدا يستعمله يسو مركا مثلا قدوم يجرس وريال محكمة الشرف تلا مركا عن ساق وابو أجب كمشان يالو وآه أجب عن لسه وريه جي شان يلا واتن كي بيشي سكالات لواتن لواتي أفر وكان كبارس الدبير سيدي عن كل سو وريه جي دمانتيس وأجب أما آلات الله استعماله قرحية ده أنت أقو قطر سنين لمن تودنا معهن واحد ذلك اللي جوفر سمي كلي واحد ذلك اللي جو سمي وحكجره تلفون كان يفعل ذا نبالي سكول حري أنت كلاتوا قلب أرجناله سدي وصف الجلاين أما شركة وصو سارتي وديار سن وما هستي بقولي حاجة مال ده جلاري رح مال أوكى جلاري رح مرة مال ملك هذا لو هوي نبري وأنا كتجل هريدة تجا لا بلاك صار ماست أو سو لاونا هاد مركا لاونا حافدين أوجي أنا أسوى سو حنا كحلي جرا سو كل دجالني مركا حودة عن العقتي اللي علنا أركا أنا وسو بحافدين أوجي حافد مركا تكتن العقت على سطورة وفرادة محلك قاعد العقت ليه ليه ما راح تلاقي قاعد ليه ليه بقول ما كان يسقبي ند أنا سو كوي ميرسدي عنك مودش الله يكالا انت كيف ما تفتح؟ عال شيل كلمة. انت تكت وسعد. دكان كيف تكت؟ عال شيل. كل جذور كتير سنتا. يا أتكت. شاب. ما جيش لك هذا. صابر. محوق بتاعنا كذا شاب. شاب هات لي وان. لو بلس يا خوان. يا كودر هذا. نن أنا إيشو كامي. أنا كوشو كامي. محوق هاي نكاس. نن طول ده أنا جوا إيشو كامي. أيه ما جيش. شعو هاي حسن الله. شاب الله تكت كنت هذا. ما جبت مال ده طول ده. ما يقبل على سوجك تد لا واسو حنون سده ايه والدين تي سو بحاي ليه اها وكسو تد اها مركو رها انا اول غرو هاي مركاس كو بعد جه ابه باي حافظ دوم امبل جوغي اها حدي ايد دي دماتي كو بعد نينكاس انيس شكان سن او غلغدو جرا اها مركاس كو بعد يا دانيس شكان سن ابه يغ دري اها وان تاغي اسي او تاغي أدين واقص والله. هذا عرب ولا ده؟ ما يا لب جبلوه توي كده دمتن. نين كان هاد ديك أبو؟ هذا نحسن يكرين. سيدا أقول تكتغاب كأقول تكتيا أنت كاود. أنت باور لي ليك ساري أسيق اللي يمر رأسي سلوس أنت تلفون ليك كل هذا الني.
تدق انت هذه بيدو يا بيدو يا كاو يا كا دول اصح اديت اشي هورتو بس كسان اديت بس مغيس عبد الرحمن محو قبطه جبهه لواء ما يقبل اس قبطين لا وصلنا ما يقعروا لش هل بي انت كيف ما تد هذا ارشيد انت وسعت بيدو ها ليك ارشيد قال قدوده كثير سنت ما يقبل ما اس قبطين كاي نمسين عرور مولاك ناي حتى لا يور لا بيقبل بيلك ما قفسيا بيل ما يسان وشبابنا نكو اوغا ان شعبنا ما نكو اوغا دا جيري يا جيج ما اينو هاي واي اه باي واي ما يرى نادي كو اها اكساسه واي يري ما يا واري مكساو ابدو يسا كساسه يري ما ابدو يسا مكساو واري هي ابدو بسله كساسه يري نان استيساي ان شيغي ها واري ابدو بسله كسه هي بلا انت ولا لي ما اني هم روغ دا يري دال اي دورن جون اي ميل يو كسايان لا هاينه هم ان روغ دا بلا انت سايتو ماي فداي او كميل ان جي فسدو dariya hiraabtina baawra la saaro aan mato ani baahan oo sunay blaanta inta ko koyti inta injeedii mutiraan meeray walaalo maano aan baahan oo sunari unog doono lanka dhaafada ma leeyahay sunma haysto blaama uu waydi karo xamar dhatiya dadmanka dhaahalaawari blaanta maya waari xamar dhatiya dadmanka dhaahalaaw dal i duur jungan ay hay adey hadda mar deganta la yar hadda nambarka la isii hay walaalay blaanta samay fada oo ku meel injee fada bariya hiraabtina baawra quraana ogaantii la hawayari saasa ha iyo habd meel dad kala baadan waydi oo kale booji fudoyan kiin haye waari sidii ma ila raw blaantay aan bana wadaad ka yaa geem baahay ka shaqay wadaad ka waydi oo la niska gali tu ita jeefi meeray usoo man ka jeefan ka saadi eedan aha blaanta mugaayid albiri imroogde blaanta sayto baah iyo wad walaalay aniib geeg leena sinni ko haysade geegileen ibn naftirkay mugaay ko kaneed sidoo ay dhaaf madaga ku dhuriyo ma hadda in keedo aan meeray walaalow bablaanta sayin wadaari mayla rasmugaay dal buriyal roog dal leey mugaay da sayin ka sayay yaari nanke madum min jeeday dhaaf yaari min jeeday wab siyaari hayeska dhaaf ari ani bahay anoo madum saasare jilbaab ku galdi yama yaray ani wadeeska dhaaf baahi usayn bablaanti aniina madum tukaan meel hayaan bay oo deliska hayaan bay aan oo tukaan kiroog yaa idderiska ay haywaade walaalay maana idan idan lay dharaarin yaa wadaadkan la haysta la seewalan jiro yaa idderiska hay artay idderiska mobileyn kubati aaday oo dan oo latay yaa mobileyn gali ayaa ahaay fdo inta roog fdo ka fdo basalay inta roog waa fdo basalay galgaduud ba jira mid dheekneyo hadna heelu waa fdo basalay galgaduud inta jir mid dheek fdo basalay geeg balanto meel jeefta in si ari balanta saytoon eedan indiri he hadii eedanka yoonayto balantina la hasla goobadeen leey idaliin dharaarin ida idan roog ay ogaantii lahaa abde basalay meekin jeey dalad baa shabaanuman bahay baab wadanka bumroogo aaday tani arti bas sidiyan hanay goobadi unogdaad aqashan dib wallahi la xubaray sidii liyaari anan sidii lahay ka tar yani wadaadka sidii aan iska dibaday idi man kaano la gali la xabaari wala la xubay sidii aan wadaadka ina iska dadari balanta wa balaanta lamudun balaanbada maayno shabaabnimu ku ogaan ilaahay ilo madii aaday in sheeg diya shabaabnimada isneen adaatiyan oo aranta adey qabsatay waxa iga gashay gowlaani qabo qof soo waay qofna ayaa isdaqaanan shabaabnimay ku ogeeyay ana ma garanay laakiin marka waxa ay lahayd marka gabdhaha isoo wad gabdhaha lishay oo maana albiri ii joogan anoo jifay imaaday ee imaatay waxa ay lahayd gabdhaha isoo wad gabdhihiin sidii ku doonay marka u tay meeshii nabadsooda ay soo qabtay marka meeshii tayay marka gabdhi aan oo raadinayo aan iida soo waay sidii li qabanay gabdhi meeshii ma joogane si amal marka sidii la leeyay soo qabtay gabdhaha ma tagalay may ma garanayna ana gabdhaha oo maartay oo ii sheegtay oo maamas doon ilaahay doonane waxa keymaad qaryoolay waxaan u socday jawlo haye ah yaa u socotay ninke محو يعني كان شاب مجلس نور مؤمن هذا يا كو قدر ادي يا كو سين كان انا شو كان صل ها ادو كهري ما متقنا مايا صور كيس متقنا مايا يا كو هغاي هرم مو ما تحمر ادي مايا يا كو هغاي هدا ساي هغاي قريولا يا كسوتي اها قريولا مركا كسوتي حمراء ما حمراء مركيس واحد ان سو غلاي هرا aa baawrke leelada diyaar ay ahayd leelada qofka darbalka ay soo xariiriyaan meesha uu tagay aha cal cadaalo ee qaad aha
مركي ليقى حايق ليق سو قبت دك ما عاد الله تريف كاغ يا سوسي ما قان قف كي سوسي يعني اسواعي قال هذا لو على هذا المدو وحيرا حرير ودنك بعد الوان زغور سن هرمو اروس الملدا ها عرر ملدا مايا اكل تكتنك ها محو هنك قال اكل تكتن نكلا ها نكلا سن شاوها محو قبجري ما قان وحو قبجري اي علمو دغسو ديغ جير دغسو ديغ جير معلن كاغي مو هاي انا يمين دلو ديغ جير اها ها مغيس علي بري ابراهيم علاد دوكيا لوكسياس قال هريري هذا هرو تجت قال هريري ميان ها مراوتي مراو تجت ميان ها ها بولاك امادي ايل غرسا اوسودي ايه يا اسعد نين محو هانك على شباب هي وا ايش كاسله وا يغورسكو مركي شكاسله شباب ايشيغني شيوان اهايا ايداهي اها اه مركي غورسدي او غرو هويس امادي سداسا ايغي شيغي ما تقان هذا دوكا هرمال هذه ويلي ما أركين أصلاً ما أركين أها تلفنا إسك شو كان سنيني مجلس عبد عبد الله اسمع أركي ياكو هجاي هاد أنت شو شو أصاي هجاي غورو بول مرة أقصاه بحاي غورو هاي أبوته إمامي أبوته مرك إمامه هاي ده حمر إمام غير ليلى رأي أكتر إمامه ده هاي مرك أنا وحمر إمامه نه غوري علي جاي سو حد سبين كلي جاي سو حد علي سو هذي وحلي كان كوكول ميل له هاي ليلى قرائون بستيجا لغي سوقبتي من القدومي عاشو وحبين آد أمهيم سن أو كتر سن كوحدة قوارجتي على الشباب عاشو وحي الشباب كبيرتي سيدة كوعد حاشيدة إذا قرالك إلا قري فدي كوادي محكمة عيونة قلبك سيدة هرقيني لابكون إيا طبانكي أفر إيا طبان سنو أي الشباب أقدميني سي من القدومي عاشو وحي سوق قادتي توبر سفي عن أي لغو أبابيي فكرك قرعا أي أرقحسادة مددير مركي أي قبل هذا أرقحسادة أي كلو ماليستان أي كسو شقيسي وحالو سو بدلي مقادة مقدشو سيدا أي عاشو كهور قرية محكمة دهور تيدا سدح قور أي سو مرتي سدح قورنا أرقحسادة أي سو قورستي أو أي وحي أصول لشي وليقيد أرقحسادة سيكو جرت أفر إي طبان سنو قف عمري جيسي كمي دوا خاف كمي دا عمري جي دواي sababtoo ah sodon jir waa daayda mudan gudoomiye caasho waxay hadda u qaabilsanayd kooxda argixisada ah inay gurigeeda ayadoo joogto loo keeno qaraxyada miinooyinka bambooyinka bastooladaha loo keeno kadibna marka falka la fulinayo kaliya laga qaato habka ay u qarinayso caasho markii aan fiirinay oo ay cadeeyeen baarayaashi iyo xubnihii soo qabtay ee ciidan ka tirsanaa guri ayay deganta marka caasho la qabto gurigeeda la baara laga ma helaayo waxas laakiin cover waxa uu ah ee sanada oo ay shacabku ugu dhax jirtaa inay gadato gabar yar oo miskeena oo miis qudaar gadato way marka kor ka fiirino naqshad ahaan marka waxa ay sidoo qof miskeena waa isleedahay laakiin cover ay u tahayo miiskaas hoostiisa qaraxa ugu jiro gurigeeda marka kumaysa qarinayeen inuu caruurteeda iyo madax gelinay laakiin qudaarta hoosteeda ayaa loogu iimaanay meesha looga qaadanay markii loo keenay meeshaas ay ku qarsanayso qudaartay dhaxgelinays muqaalka hadda maxkamada kulli in loo shida filaya qudaarta laga soo dhaxbixiyay muqaalka laga dhaxarkaya jawaan ay qudaarta macnaha waxa tiri waxa lagu keenay bac yar oo fashion simikaar lagu keenay maxkamada hadda ka hor tiri shan simikaar bac weyn oo fashion ma dhaxgeli karo macnaha ma weynaynaayo shan simikaar waa leeyahay wax yar waa laakiin qoftaani waxay sameysay qaraaxyadii markii loo keenay jawaan qudaar ee dhaxda ka gelisay way ogeeyd oo ogaalay ku ahayd waxay qiraalkeeda ku sheegtay in saddex jeer ay maxallay barnaamijyadan qaraaxyada ka qayb qaadatay markoo waa loo keenay laga qaaday operation lagu soo fuliyay mar labaad loo keenay laga qaaday operation lagu fuliyay markii saddexaad ay tahay tokadan habka loo qabtay markii maxkamada hadda loo sharaxay waxa cadaatay in qofka ayada ka qaadayay mar walba qaraaxyadaasi ee labada jeer hore ka qaaday labada jeer hore hal mar kamid oo ka qaaday markaa la qof kale ka qaaday laakiin markaas saddexaad ayada ka qaaday ee operation loo diray ee shacab Soomaaliyeed inuu miino u dhigo dhalinyaro meel isaga caweeyneysa ku qarxin rabay ayaa Ilaahay quluubtiisa bedelay qofkaas Ilaahay ayaa iska leh go'aanka qofkaasi uu qaadanayo go'aan wanaagsan inuu ahaado ama go'aan xun inuu ahaado caasha go'aanka xumaa ayay qaadatay
oo wali dhagarta way sii waday laakiin qofka ayada ka qaaday ayaa ilaahay quluubtiisa bedelay markii uu miinada dhigay kadib uu soo baxay ciidankii u yimid laamaha amniga wuxuu yiri nimayow aniga shabaab ahay ciidanka waxay dhahay shabaab inaad tahay maxaan kugu aamineynaa wuxuu yiri waxay ugu aaminaysaan haddaaba qarax soo dhigay miinaan soo dhigay dad shacabaa ku baabi'i karo miinadaas ee nimayow kaalee badbaadii ee ka gaara ilaahay ayaa quluubtiisa qofkaas bedelay kasoo qaadka allah iska leh waa la baxay main actionaa dalbay la dalbay ciidankii miina baarista meeshii la tagay sax waayo way ku jirtaa miinada ammaankii la sugay miinadii meeshaas lagu safegareeyey oo cid ku dhimatay ma jirin ama wax khasaare oo meeshaas ka gaaray ma jirin bacdamaa eedaysanihii dhigayba uu soo sheegay sidee marka caasho lagu ogaan doonaa hay-adaha amniga ay ku qaban doonaan ninkii ayaa la sii wareystay ileen waa xubin ilaahay u keenay laamaha amniga ee ilaahay quluubtiisa uu bedelay wareysigii uu bixiyey ayaa waxaa ka mid ahayd meelaha intay ka soo qaadaa la yiri waxaan ka soo qaaday yiri gabar caasho la yiraahdo oo meeshaas joogto argagixisada ka tirsan caasho marka waa la dabay isagaana lagu dabay sidaasaana lagu soo qabtay caasho markii la qabtay waxay ogeyd qof 14 sano ka shaqeynaya argagixisada waay waxay ogeyd haddii la qabto oo miino lagu qabto xukunka lagu xukumi doono xataa way ogeyd sidaas awgeed maysan sheegin inay waxayso baaris dheer oo lagu sameeyey kadib ayaa waxaa la ogaaday inay miino hayso waxay sheegtay caasho waxay tiri marka gurigeyga hadda baarteen meesha khudaarta alaabta allah ay kaalay laamihii amniga waa baxeen meesha khudaarta tageen miinaaba loogu tegay meesha miinada marka laga bixinayo marka video booliiska ka duubeen waxaa la arkayaa marka inay khudaarta dhex gelisay qoftaan sidaas awgeed ma aha ma ogeyn simikaara ugu jiray iyo ma shaqeynayso khudaarta ayadaa dhex gelisay shabaabka ma dhex gelinay ayadaa dhex gelisay shabaabna way ka tirsan tahay ba ayada sidaas awgeed mudane guddoomiye caasho dembigeeda waa intaas 14 sano ee shabaabka u soo qidmeynaysay qaraxyo badan oo magaaladan ka dhacay oo dad soomaaliyeed shacab ay ku baabi'een ayay qayb ka ahayd oo ayada ayaa qaraxyadaas qarinaysay haddana qaraxa lagu soo qabtay oo maxkamadda horkeenay eedaysanayaasha kale ayaa mid mid u galaya mudane guddoomiye deeqo ibraahim iyo aamino sayid cali waa laba xubnood oo ka tirsan argagixisada al-shabaab waxaa la qabtay ayagoo u socdo argagixisada al-shabaab la qabtay weli maysan aadin halkay u socdaan galgaduud waaye weliba meelo furin ah waaye oo labada argagixisadan ay ku dhuumaaleysanayso laamihi amnigan ay ka soo horjeedaan waxay u socdaan inay halkaas ka qayb qaataan dagaalka u socdaan ma dhihi karo aniga xaasas al-shabaab waa ma dhihi karo sababtoo ah weligood maysan is arkin maxkamaddii hadda ka hor sheegeen ninka aad u socotid ma is aragtay ma is arkay inay kuleeyihiin soo argagixisada jabhad meeshaas jabhad inuu yahay ayagaa sheegayaan ninkaagu wuxuu ka tirsanaya jabhad waa leh soo mudane guddoomiye 8 gabdhood oo shabaabka 6 halkaas ka timid iyo 2 u socotayba waa askar ka tirsan argagixisada al-shabaab sababtaan u leeyahay waxay tahay oo xaasas erega aan u isticmaalaynin mudane guddoomiye xaas waa midda gurigeeda joogto oo ninkeeda gurigeeda ugu imaanaya gurigeeda dhaqanaysa xaas la dhihi karaa laakiin ciidanka dumarna way ku jiri karaan ragna way ku jiri karaan laba askariyo military ah oo midna dumar tahay ka soo qaad ama midna rag tahay haddii furunta hore ee dagaalka isla joogaan ma waxaa la leeyahay xaas mise waxaa la leeyahay askariid askari waa soo 8 askari waxay ka tirsan yihiin ururka argagixisada ee al-shabaab waxayna u socdeen galgaduud furmaha hore ee dagaalkii galgaduud jabhada halkaas ka dagaalamo oo ku dhuumaaleysto ayay u socdeen laba ka mid ah 6 ka mid ahna waajibaadkooda way soo guteen mid walba muddada ay halkaasi soo joogtay 7 bilood 2 bilood 3 bilood mid walba intaasi ka soo dagaalamaysa meesha ay la soo joogtay ragga ay qabaan oo argagixisada ka tirsan ma jirto mid waalidkeed uu ku qasbay ma jirto mid walba iyadaa shukaansatay ayadaa guursatay bacdamaa fikirka argagixisnimo ee al-shabaab ay ku qanceen ayayna u guursadeen shabaabnimadan way ku wada ogaayeen saafi markaas si qaasa u soo qabto saafi waxay sheegtay in ay shukaansatay nin lagu magacaabo farxaan maxamed nin lagu magacaabo farxaan maxamed oo ka tirsan argagixisada al-shabaab markay is shukaansadeen caqiidiyan uu ka dhaadhiciyey fikirka argagixisada waxay u sheegtay adeerkeed inuu joogo
adeerkeed ay waxay tiri haliga doonto adeerkeed ayuu waxay tiri haliga doonto adeerkii markii uu ogaaday in ninka uu al-shabaab yahay uu ka diiday markuu ku daraawiyay inshaalla balse ayada ku madax adeegtay in shabaabkaas ay guursato iskeedan u guursatay iskeed ayay ugu tagtay haddana ayadoo ka timid ayaa la qabtay eedaysana eedaysanayaasha tobanaad iyo kuwii tobanaad nadiifo ibraahim cabdi iyo aadan nuur cabdullaahi waa nin iyo naagtiis waxay joogaan magaalada muqdisho gaar ahaan sarkuusta waxay argagixisada u qaabilsan yihiin qaybta travelinka marka la camal xubnihii yimaada argagixisada ee u safri raba goboladaasi way soo dhaweynayaan gurigooda ku haynayaan marka ay baxayaan ay baabuurta saarayaan xubnihii halkaas ka yimaadana gurigooda keenayaan waxay u diraayaan deegaanada ay degan yihiin waa deegaanaday ka imaanayaan u fiirso mudane guddoomiye waxay ka imaanayaan boolamareer kismaayo jannaale beedhabo tiyeeglow waajid buur hakabo intaasay kala imaanayaan qofka marka geed fadhiga u ah waxaa waaye aadan nuur cabdullaahi iyo xaaskiisa nadiifo ibraahim cabd markaan ugu dambeeso waxaa lagu qabtay axado aadan ibraahim iyo soonto aadan samow ayaa lagu qabtay waxaa soo wacay nadiifo oo ah xaaska aadan xubnihii argagixisada ka tirsanaaye ayaga ka sarreeyey amiiradooda ahaa ayaa soo wacay horjoogayaashooda ahaa waxaa loo sheegay in laba xubnoodoo argagixisada ka tirsan oo la yidhaahdo axado iyo soonto ay jidka ku soo jiraan ugu tagaa la yidhi kaxda halkaas ugu taga ka soo qaada guriga ku haaya ilaa uga safrinaysaan waajib soo ayada marka suuqa ayay jirtay waxay wacday ninkeeda aadan waxay u sheegtay informationkii amarkii la soo siiyey oo horjoogahooda uu soo siiyey wuu baxayay aadan wuxuu tagay kaxda wuxuuna la soo wareegay axado iyo soonto si uu gurigiisa u seexiyo u qariyo lama amniga uga qariyo dhagarta dumarka aada ayay u khatar badan tahay mudane guddoomiye waxaan maxkamadda hor keenay caddeemo buuxo marag muujinno markhaatiyaal saraakiishii soo qabatay eedaysanayaashan baarihii kiiska sidoo kale muuqaallo ayaan maxkamadda hor keenay waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa in caasho cabdullaahi maxamed xukunka ee hore u filanaysay oo ay uga cabsanaysay wuxuu ahaa xukun saxa wayna ogaalay ku ahayd in haddii qarax lagu qabto xabsi daa'in ay qaadanayso maxkamadda sharafta le marka waxaan ka codsanayaa in caasho cabdullaahi maxamed oo horay laba mishiin uga qayb qaadatay qaraxay magaalada muqdisho laga fuliyey haddana qarax lagu qabtay ee maxkamaddu ku xukunto xabsi daa'in sidoo kale mudane guddoomiye eedaysanayaasha deeqo ibraahim iyo aamino sayid cali oo ayagoo joogo deegaanada shabeellada hoose ee buulamareer iyo janaale shukaansaday laba ninoo argagixisada ka tirsan tashkiiliyey kadibna ayagoo u sii socdo laamaha amniga ee qabteen waxaa maxkamadda sharafta le ka codsanaya in ay ku xukunto qodobadii aa ku soo eedeenay mudane guddoomiye sidoo kale saafi sayid siyaad maxamed xaawo maxamed ibraahim xabiibo macalin cabdullaahi faadumo macalin aadan axado aadan ibraahim iyo soonto aadan intaba waxaa waaye xubno ka tirsan argagixisada al-shabaab waxaa laamaha amnigu ay qabteen ayagoo ka imaadeen furumaha hore ee dagaalka mudane guddoomiye mudane garsooriyaal maxkamadda sharafta le waxaan si xushmad leh u codsanayaa in lixdaasi eedaysana ay ka yimid furumaha hore ee dagaalka ee laamaha amniga ay qabteen ayagoo dhuumaalaysanayo mudane guddoomiye waxaan codsanaya marka in ay ku xukunto mid walba qodobadii aan ku soo eedeenay lixdaas eedaysane sidoo kale mudane guddoomiye labada eedaysane ee isqaba ee gabaadka siinaya argagixisada saa darteed mudane guddoomiye waxaa maxkamadda sharafta le ka codsanayaa in nadiifo iyo aadan maadaama bini aadanka siduu u nool yahay ay u noolaan waayeen ay go'aansadeen inay khatar ku ahaadaan bulshadan soomaaliyeed ee laayaan in bulshada soomaaliyeed laga dhex qabto isla markaana lagu xukumo mid walba qodobka aan ku soo eedeenay maxkamadda sharafta lena waa maadsan tahay mudane guddoomiye garsoore caasho xilalaalintu wax aanan dhaafsisanayn ciddii marka hore sida anagu aragtidaan ka aaminsannahay ninkii isoo dhiibaha oo aan maxkamaddana hor keenin bal anagu waxaan ka aaminsannahay inuu yahayba ninka koodarasaba u dhiibayba alaabta simikaarooyinka hadduu u dhiibayna alaabta kaloo u waday markuu meel geeyey buu isdhiibay isagoo kaarka ku xoqanahaya maamada miskiinta ee ceelasha degan
أقول أنا هنا هيدا نين الشباب بيسوق جورس وصح الشباب بيسوق جورستي عيال بيقول هيسا لكن الشباب بيسوق جورستي على الشباب الشباب كم نقنش عدين بيقول بعنت من الجدول من الجرس عيال نكاسة كار حقدي ما أنت أنا محكمة دل مكينين على أبتو دي بيقول بعنا محكمة ده دنا لك يعني محكمة دم الغار شرحه مركا عاشو الشباب إنا سنعين أيضا محكمة كارشاكتي فعل كهذا لغو إذن اللي ولغو قبتين ويسكبر يشاو حيث راضي نمبا إيديوي نيكي إيديوي بانا يغشر قولي مثل كتب مذكر صارة إذا سنعيشة كالي هذا دول يستاغو هذا الك حفيز كحرلال أنت أي كتشي ما هذا الكرتيس وعيدا مودا حتى أن هذا الواحد شري ويجورس اختيار كذا وجورس ذي وعيدا إيه ويجورس ذي فرق وده حيو حفنا لات إنه عيدا نمضي كويه كذا وده وعيدا عسكرينا قط قط قالت مع الشباب إيوه أما وحاسس الشباب بقبل لا بدرس أسايس بروي لا بدر هذا السنة أو أن نضيف يا آدم نظيفية آذن وحضينا إني جبات سينيا الشباب محكمة الموركين ونكلية أن أحضر يصانتو أو ولي جبتنا آذن حاسكي سأيتري أبتغي يو الشباب أنو كمؤغين الشباب أصايا إلسو حرير أبتغي مركاولة جبتها سعاو كلية صلاب بريان